agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Issa Khadra Ibraahin Maxamed oo weheliyay sidduwaha caafimaadka gobolka Murudi Jeex, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Cabdidheere ayaa kulan wacyigelin ah oo la xidhiidha kala korinta carruurta ugu qabtay dadweynaha ku dhaqan xaafadaha Maxamed Mooge iyo Sheekh Nuur. Wacyigelintan oo lagu qabtay xarumaha hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo MCH-da Maxamed Mooge iyo Sheekh Nuur oo ay ka soo qayb galeen hooyooyinku ayaa waxaa halkaasi hadalo kooban ka jeediyey sidduwaha gobolka caafimaadka Mudane Cabdiraxmaan Xuseen, kaasi oo faahfaahinay ka bixinaya ujeeddada barnaamijkaasi ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay waddo barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan kala korinta ubadkaasi hooyadu u maamuli karto carruurta. In laydin sheego, laydinku wacyigeliyo sidii carruurta loo kala korin lahaa, si markaa loo helo carruur caafimaad qabta oo hooyadu maamuli karto. Hadday iswada leekaadaan, dhib bay ku noqonaysaa. Dr. Issa Khadra Ibraahin Maxamed, agaasima waaxeedka hooyada iyo dhallaanka u qaabilsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo hadal kooban ka jeedisay kulankaasi ayaa ka warantay muhiimadda hooyada ay u leedahay kala korinta ubadku, taasi uu tilmaantay in hooyadu u baahan tahay daryeel gaar ah oo ka yimaada qoyska si hooyadu uga badbaado dhibaatooyinka ku yimaada waqtiga dhalmada. Hooyadu waa very important hooyadu, yani bulshada marka laga hadlayo waa ubadka tii soo saaraysay, iyadu waxay u baahan tahay daryeel gaar ah oo ah inuu qoyska ka yimaado, maaha in wasaaradda caafimaadka ka yimaado. Wasaaradda caafimaadku waa inay idin soo gudbisaa wixii maaragtay culuun ah ee ah sidii lagu kala korin lahaa hooyadana loo daryeeli lahaa. Hooyada nafaqo darraa ku dhacaysa markay uurka leedahay, dhiig la'aan baa ku dhacaysa markay uurka leedahay, markay umusho way dhiig baxaysaa. Waxay u baahan tahay kala korintu waa intaas, intii ay ku soo kaban lahayd, maaha yaraynta ubadka, kama hadlayno marnaba. Waayo haddaynu carruurteenna yarayno, horumar maba gaadhayno, dad yarbiibkaa baynu dad yarnahay. Marka waxay yarayn wax la yidhaahdaa ma jirto, waa siday u kala kori lahayen, waa siday waqti u heli lahaayeen. Diinteennaa sheegayso ugu horreysa naasnuujinta waxa la yidhaahdo, in hooyadu naaska siiso muddo 2 sannadood.